طبعا نينك آد مغليسان إنك استوصن كل واقعين إريو ونكسن أو ديلو يو تلماما يو يقبائل هادرا مقال كان ساك أيال دوبي وحا أكسو غن يهي دقمدا إري قابو قبل كالسناق أو حيسد إيكا تاغن تاي ساعده إلا صورنافي أرنتنا يا وحا إيدا بسعو تا يدو دلكي سدحاد وساك كدعا يو دقمدا إري قابو waxa shalay ka sii horeeyay in shan qof lagu dilay deegaan lagu magacaabo goof oo u dhow degmada Cirigaabo xisadii dabcan ka taagnay Laascaane iyo Goojacada ayaa moodaa inay dhinac kale u wareegtay waxaana halkaas isku haya ciidamada SSC Qaatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland cabsi aad u badan ayaa jirta wararka ugu dambeeya ee shabeel halkaas saaka ay ka helaysan waxa ay sheegayaan in dad badan ay magaalada ka baxeen maadaama cabsi weyn laga qabo in dagaalka hareeraha magaalada sida tooska uga socda gudaha uu u soo talaabo oo magaalada Cirigaabo la isku dagaalo habeen hore waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Salmaan gudaha degmada Cirigaabo kaas oo ka soo jeeda deegaanada SSC Qaatumo ama qabaailka halkan degan ayaa u dhashay taasoo xiisada sii kordhisay degmada Cirigaabo ee gobolka Sanaag dabcan waxaa gacanta ku haya maamulka Soomaaliland muddo dheer inkastoo maamulka Qaatumo uu ku andacoonayo in deegaankooda ay ka mid tahay isla markaana hareeraha magaalada iyo gudahaba ay degan yihiin laakiin Soomaaliland baaqyada iyo hadallada ka soo baxaya ayaa u muuqda kuwo runtii iyaguna colaadda sii kicinaya maadaama magaaladaas gacanta ay ku hayaan ciidamada Soomaaliland ee booliiska ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay toogtaan dhalinyarada kacdoonka ka sameynaysa gudaha magaalada Cirigaabo kuwaas oo kasoo jeeda maamulka Qaatumo isla markaana waxyaabo calanka maamulkaasi ka turjumay iyo astaantooda wata ciidanka ayaana xalay toogtay amaba habeen hore toogtay Salmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo kacdoon iyo taageero gudaha magaaladaasi ugu sameynayay maamulka SSC Qaatumo ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood iyo inta badan deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool marka laga reebo Cirigaabo El Afweyn iyo deegaanada kale ee Cirigaabo ku teedsan xiisadu aad bay u kacsan tahay wararka ka soo kordha halkaas waxaan idin kula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda furimaha aad u fogfog maahane gabdhahan inaan inta qaadno ciidamada aan dhex geyno oo maaragta ay saas ciidamada u dhiirageliyaan aad iyo aad u fiicnaalahay ayadana maaragta insha allahu tacaala waa la samayn doonaa haddu alle gabdha kalena waa jiraan xaqiiqatan hawshaas idinku isku dubarideen xaqiiqatan annagu uun hawsha koraan hayna maahane hawsha ugu culus oo maanta halkan ka socota dadka haya waa idinka taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha la socotay gobolka Banaadir oo gudoomiyihii degmada iyo gudoomiyaashii gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo ururkii haweenka gobolka Banaadir iyo xaafiiska ra-iisul wasaaraha oo amniga kayf ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo degmooyinka kala duwan ka socda iyo ganacsatada intaba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu taliya waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo gabdhahan aad arkaydid gobolka Banaadir iyo xaafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashaday maanta halkan 6,600 askari cunto maaragta qallalan oo ay ku hawlgeli karaan inay diyaariyeen ayay halkan maaragta warbixinta ay dhiibeen ay ku dhiibeen dabcan ololahan hadda ma bilaaban waa muddu socday oo gurigan uu ka socday boorkiisii horena waa kaasaa tiim jawaahir ay u aheed maaragta saldhig ay u aheedaa markiiba dagaaladu ay bilowdeen ayaa halkan laga bilaabo ololahan iyo shaqada hadda halka maanta halkan ka socota kadibna dee waa jawaahir safar ay aaday waxaa ku soo biiro shaqadii meesheedii ka sii waday xildhibaanad canab iyo maaragtay gabdhihii gobolka iyo amina kayf oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota ayaa iyo meesha ka sii bilaabay waa aad iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo sida gabdhaheennu ay u taagan yihiin gobolkii Banaadir uu u taagan yahay
ugu ay sakala harin gabdhihii degmooyinka joogay anaga degmooyinku rag ay u badan yihiin laakiin da gabdhihii ay joogo Zainab iyo ubax iyo waa joogan oo laba degmo ka socda iyo ma aragtay haweenkii ururka haweenka gobolka Banaadir oo dhamaantood meeshan ay ku sugan yihiin waxaan rabaa marka horta marka koowaad inaan kaga mahadceliyo shaqada quruxda badan oo qaranka Soomaaliyeed ay u haydeen ciidamada ay u haydeen xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taliyaha xooguna waa yimid dabcan halkan maantana waxaa in la jooga taliyihii ciidamada dhulka in la joogo aad shaqada socota muhiim ugu ah weliba udub dhexaad u ah iyo saraakiishii maaragtay la socotay marka waa idin mahadcelinaynaa qaranka shaqo weyna u qabateen xaqiiqatan in askarigu uu helo intaan oo cunna oo laga yaabo saddex maalmood afar maalmood inuu ku dagaalami karo intuu jeebkiisa iska gashado shaqadiisa uu wada karo duurkiisa uu ku jiri karo gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahadceliyeen ciidamada xoogga oo markii anigay guddoomiyuhu aan tagnay aadan yabaad oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay wixii koowaad ay ka mahadceliyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahadceliyeen in adeeggan uu soo gaaray uuna ahaa waxyaalihii soo gaaraya wixii ugu fiicnaa marka gabdhaha niyow sharaf aad leedihiin khayr allah idin siiyo qaranka Soomaaliyeed waa ay kaga mahadcelinayaa nin laga soo bilaabay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka ciidamadiinna iyo madaxda hogaamida aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin har iyo hameen dabkaas kulaylka oo aad ku jirtiin oo maaragtay aad hawshaas idinku aad isku dubarideen xaqiiqatan annagu uun hawsha koraan hayna maahane hawsha ugu culus oo maanta halkan ka socota dadka hayaa waa idinka marka ilaahay maaragtay in ma weyno guulaysta markastana ciidamadeenna dhiirigelinay u noqonaysa haddaayan waxaan lahaa markii heesu halkan ciidamada lagu dhiirigelinayo oo khawaarijta lagula dagaalamayo oo laleeyahay qarankaada soo gal ayaan taliyaha waxaan ku lahaa furimaha aad u fogfog maahane gabdhahan inaan inta qaadno ciidamada aan dhex geyno oo maaragta ay saas ciidamada u dhiirigeliyaan aad iyo aad u fiicnaa leh ayadana maaragta insha allahu tacaala waa la samayn doonaa hadduu alle gabdho kalena waa jiraan xaqiiqatan marka waxaan rabaa inaan ii mahadceliyo hortiina aan taliyaha uga mahadceliyo madaxda qarankuna maqasho hadduu ilaahay yidhaahdo shaqadii ay noo idmadeen inay gabdhaheennu hayaan gobolka Banaadir hayo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo gabdhihii oo dhan halkan ay ku aruursan yihiin aad iyo aad ayaan rabnaa inaan kugu mahadcelinno halkiina ka sii wada ciidamadeennana waxaan leenahay sharaf iyo qiimo weyn ayaan idiin haynaa meesha maantay aad naga joogtiin ama cadowga naga xigtiin haddii aadna ka hor aad danaalahayn magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed maantay waxa ay ku nool yihiin kuma noolaadeen xaqiiqatan bahalladaas duurka ku jira inta u yimaadaan dadkan ayay cuni lahaayeen marka waa kaga mahadcelinaynaa garabkiinana hadduu ilaahay yidhaahdo intaan iyo in ka badan waa qaban doontiin waana qaban doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo annaguna garabkiina taagannahay aad iyo aad u mahadsan tihiin taliya waatana sahaydii ayaan rabnaa inaan aan naga guddoontiin hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maya kan marka taliya taliya taa kulaynta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taliya waa taasa marka waa kaa gudoonay aad iyo aad adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waa kaa gudoonay taliyaha taa kulaynta ciidanka xoogga asana waa la wareegay.